weliba geedka magaalada baydhabo ku dhowaad 100 ciyaal oo iska jara agoon casayliyaal iyo hanad danyar ee lan qaybiyay lacag lan ka tirgalay intiyo ka dhan dhirki ciidul fadriga walibaan lacag wasay lan qaybiyay urur samafale oo iska magacaabay sooya walibaan lacag wasay lak aruri muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku jeeda gobolada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ku midaya agaasimaha telefishin Koonfur Galbeed ee Soomaaliya shaqayaas aan idoor iyo dadka qurbi joogta Koonfur Galbeed walibaan oo koreen meel ku hadlay Maxamed Cabdi Maxamed DJ oo ay afayaan ku ururka say isaas oo kale gudoomiyaha ururka Maslax Abdullahi oo koreen faafahay deeqdan iyo meel iyo shalkooyti hortageeka maalin farxad leh si sin arag ay tan dhalinyar yar oo asayla iyo madarbiji fiha aruurin si weynana ku qayb qaadana maalintii ciidda ogdin dadka asaylaha magaca hadii la sin ara familkii suu ku jeeda kulli ogdin qofka asayla ma nagado wala famjee in hayna aday tamarti tabar doonin qofka ma qasabanya andi saata asayla nagada taasa kalifti intii qofka asayla nagada taasa uneen gowr waastini oo feerini maadaama dad badan oo muslimiin ku qayb qaadato han walaalada siiyeen afri fadeenga in la iiday si fadeen farxada maadaama dad badan in baheen harayinka IDB shi am baheen uneen ma feerineen dad dhalinyarada yar yar ay darbi jiif ku haytay asaylayaashi ay geedka aruurtay si arag u haytan hadan may in kama hanagaan telefishinka Koonfur Galbeed telefishinka Jubaland iyo natay telefishinka qaranka Soomaaliyeed idin aksin kama hanagaan isin barnaamijka ay ku qayb qaaday dhalinyaro horta leero magan basati magaca soo leero Soya Southwest Youth Association alara may ku midana labaati koob ku fa ku midana hadan magaca inta ku xuso anagoo Maxamed Cabdi Maxamed DJ aha Ali Sarmaan may ku mid ahay maslax nan leero Nuro Daawud magaajo kale inta ma koobo karo laakiin gabi ahaan ma aha 21 qof oo dhalinyaro ah barnaamijku baay iyo bakool ka saay shabalad hoose ee ka mid ah dhalinyarada oo hadda soo yeeyay magaalada Basti iyo ka mid ah isna ha may kale oo hadan barnaamijku ma sameeyneen soonki saddexad yaa tan ningat yaa gaaban gaabayne barnaamijku dhalinyarada soo yeeyay isku magac bartay ee sama falhaan shaqay hayda marka soonkii do ku hadhaafani may dhar iyo noytay lacagsiinay ha 580 ruuxya harawinka waliba waa GSA qarsho baayad gaarka ee qaban ya minus ka sheegney magaalada baydhabo maynan ka tar galnay maadaama bar la rajeeyo in iid nagad masaakintan inuu ku farheeyno in ka tar galni barnaamijkaas ma ku qayb qaaday dad muxsiniin oo dhowr ah magayal shuhatan tanga koobo korna ya ku qayb qaaday alxamdulillaah geekana in fulay in suur gali saxaafada ho lan walba wali markaasi barnaamij iyo sadaqaysada meel wali ka soo beenayeen dad tawareysan isiin aragaha ay tan yaa inuu farxad oo una dhomba sugaayne iniyon sada dadkan farxo un ku farxeen yaan ka tala galni ana wali baa wal una geek lay bilaawne ma iidugil hadafi ee farxad kasta oo munaasabad kasta jartiya suubi jarni alxamdulillaah waa dadkii ku qayb gaaday walaal dhiibey nool ee baa jazaakallahu khayra lana onoon wali baa wal unanta kareebo doono ma aha waa wali baa masaakiinta mar wali baa sabood garayaan aha wali baa walaan goobada doogna maalantii oo unanka magadarni way la raayeen walaalka ku fari maana ka fari walaalka waa lana way baan sheegana intii oo wal haysto oo walaale intii walan haysan in aan kaalmayd gacantu wal ku siida afku walanka tarta saasaan sheegana waa wal duul ugu badaw ma laha intu masaakiin taas aan ka talagalin isin nafta tiitin ba waliba waa sidii warbixinta aan ku ajiibteen idanka ma santin wa billahi tawfiq dasaga gabagabeysadaan magaalada baydhabo waliba kanoola dad danyar ah oo iska jara ayaa ii waayela iyo aan jarna isagaare in iska qaanti wal qowshada dadka danyarta Cabdullaahi Maxamed Saa Cabdullaahi Afani TV ga Koonfur Galbeed magaalada baydhabo